kulankan oo muddo 2 bisha ka socday magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dardargelinta howlgalada ururka midowga Afrika AMISOM iyo la shaqeynta ciidanka Soomaalida. Saraakiil laga kala keenay qaybaha kala duwan ee ururka midowga Afrika ayaa ka qayb galay kulankan, waxay dhiibteen aragtida la xiriirta diyaarinta iyo fulinta howlgalka la qorsheeyay inta uu sanadmaan sanadka 2022. Golaha Amaanka Qaramada Midoobay ee bixiya fasaxa AMISOM ayaa qaraarka tirsigiisu yahay 25/68 waxa uu dejiyay furinta howlgallada lagu sugayo amniga iyo in ciidanka Soomaalida loo diyaariyo qorshaha sugitaanka la wareegida mas-uuliyadda guud ee dalkooda. Aragtida howlgalka ayaa ah in la iska gacansiiyo sugidda amniga gudaha oo laga gacansiinayo ciidanka booliska Soomaaliya. Booliska midowga Afrika AMISOM ayaa hooshaas qaabilsan, halka militariga AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliya SNF fulinayaan howlgalka guud ee lagu gaarayo meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka ururka midowga Afrika ayaa ugu horeen waxa uu sharaxayaa kulankan muhiimadda uu leeyahay. Soo saarka muhiimka waxa uu si cad u dhexgeli doonaa geedi socodka diyaarinta shirka taliyaasha qaybaha ee soo socda oo ay yeelanayaan hoggaanka ciidamada amniga Soomaaliya SSF iyo howlgallada kale. Si kastaba oo ay tahay nooca howlgalka 2022, waxaa eegi doona guddi isku dhaf ah oo qaramada midoobay ama AMISOM ah. Waa laga maarmaan dhammaan awoodda dadka wax wadaagaya in ay xoojiyaan awoodda howlgalkooda iyo xiriirka ka dhexeeya. Taliye ku-xigeenka AMISOM dhanka howlgallada iyo qorsheynta General William Kitsushume ayaa saraakiisha u sheegay in horumar wacan u muuqdo kulankan, maadaama lagu qorsheeyay howlgalka lagu awood dhigayo Al-Shabaab sida wadalka u dhigay. Dowladda federaalka iyo ururka midowga Afrika ayaa isku fahmay shir Muqdisho ay ku yeesheen in mustaqbalka AMISOM la kordhiyo. Joogitaanka ciidankan 2007 waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, inkastoo sanadihii dambe cagajiid uu ka muuqday furinta howlgalladooda gudaha Soomaaliya.